gudoomiyaha gobolka Sool iyo taliyaha booliska ayaa ka hadlay dilal kala duwan oo ka dhacay magaalada Laascaanood iyo hawdka gobolka Sool. Waraa taliyaha booliska ee gobolka Sool Ibrahim Jamaadow ayaa ka warramay isagoo la hadlay saxaafadda dilalkaasi iyo siyaabaha kala duwan ee u dhaceen. Magaalada waxaa ka dhacay shil baa ka dhacay hal saacad markay ahayd 6:20 qiyaastii. Dable hubaysan ayaa waxay soo weerareen niman meherad fadhiyey, waxaanay u goysteen dhaawac halis ah. Laba nin baa la dhaawacay iyo gabadh baa howlgalka falkaa lagu dhaawacay. Niman dable oo dhalinyaro hubaysan oo baastool ku hubaysan ayaa weeraray. Ciidankuna dee markaa hawshan uu ku jiray suuqan uu ku jiray oo kulli xaalad baa dee magaalada ka jirtay ay dugeydeen. Ilaa haddeer waxaa ciidanku ku guuleystay ma garanayno oo cad ma hayno. Dad badan baa xilxiran, baaritaankii baa socda. Wixii natiijada baaritaanka ka soo baxa natiijada dib baan kasoo sheeganaa. Waxaan rajaynaynaa wax ka soo baxaan haddii la yidhaaho. Geesta kale taliyaha booliska gobolka Sool Ibrahim Jamaadow ayaa ka hadlay dilalka ka dhacay hawdka gobolka Sool isagoona si weyn uga hadlay inay dadka dhaqanka iyo dadka guurtida u kacaan sida xaaladaasi wax looga qaban lahaa. Dhinaca hawdka dagaal beeleed beelu halkaas deegaanka meesha la yidhaaho Dabataag ilaa Lumay kala beer soonka oo hawlo hore ay ka dhex jireen iyadana waxaa ka dhacay shil baa ka dhacay. Shilkaas waxaa ku dhintay Allah naxariistay hal marxuum, mid kalena wuu ku dhaawacmay. Ilaa haddeerto intaan ognahay dadkii dhaawac ahaa kulley wixii halkan ku dhaawacmay waxaa loo daadgureeyey dhammaantood isbitaal baa loo qaaday. Saqabaailkuna dee dad baaba iska waa ay u taalla oo ummaddu dhaqan bay leedahay oo Soomaalidu dhaqan bay leedahay oo marka wax la-aan dadka dhaqan bay ku kala baxaan oo dagaalku hadduu yahay dagaal muxuu ahaayey aanoonyina iyo waxa ciidanku wixii fale markaa nabadgelyo darro sameynaya inuu qabto unbuu xaqu leeyahay. Laakiin doorkooda heshiis iyo arrinta xalinteeda waxaa iskale dadka deegaanka ku nool. Arrintaasna waxaanu ku biiraabinaynaa oo ku dhiirigelinaynaa inay u kacaan oo dadku hawsheeda qabsan. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Sool Cabdikhayr Dil ayaa ka hadlay dilalkaasi waxa uu sheegay inay ku jiraan sidii xal looga gaari lahaa colaadaha ka taagan koonfurta gobolka Sool. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale ka hadlay dhaawacyadii ka dhacay magaalada Laascaanood xalay, halkaas oo ay ku dhaawacmeen laba raga iyo haweeney. Alxamdulillah, xamdan kasiiran diba waarana fiih. Saad maqlaseen taliyaha qaybta booliska gobolka Sool sheegay warbixintii intii muhiimsanayd ee kulli waa haysaan baan umalaynayaa si wax u dhaceen. Kulli labada dhacdaa dhacay, labada dhacdo waxaa laba dhacdo oo isku waqti dhacay, ha ahaadeen laba dhacdo oo wejiyo kala duwan leh oo meelo gaar ka kala dhacay. Dhacdada Laascaanood gudaheeda ka dhacday, dhacdada dhacday bay ahayd lagu dhaawacay saddexda qof, labadaa nin iyo gabadha ayna fuliyeen dhagarqabayaashii dadkii la oran jiray sida anagu aan aaminsanahay maadaama ahaayeen dhalinyaro ku hubaysan baastoolada. Kulley booliskuna howlgal buu sameeyey, dad badanna waa la soo xulay, baaritaankana waa socda. Bidmilaahi Kariim, rajadana waxa ma taqaanaa warbixinta ama jawaabta cadna waxa la helayaa saacadaha soo socda oo laamihii dabagalka iyo baaridu waa gacanta ku haysa. Dhacdada kalena waxay dhacday iyadoo waqtiga abaaraha shalay galab 6:00 meelaha, waxayna ka dhacday meel la yiraahdo Dabdheer una dhexaysa Kalabayd Dabataag iyo meesha la yiraahdo Dhumay. Iyaduna waa dagaalkii qabaailka koonfurta Sool ka socday, muxuun baa ku dhintay isna halka qofna waa ku dhaawacmay. Kulli hawsha ayada laftigeeda ciidamada qaranka ayaa aagaa jira, iyagana waxay ku maqan yihiin howlgalkiisii lagu soo qaban lahaa gacan ku dhiglihii. Kulli inahaasu baa dhacay. Magaalada Laascaanood ayaa waxaa saameyn ballaaran ku yeelatay walaadda ka jirta koonfurta gobolka Sool, taasoo markii hore ka taagnayd dhulka baadiyaha ee hawdka, waxayna u soo tallowday magaalada Laascaanood, waxaana dadku ay si weyn u ololayaan
iyo baab u diray bulaasi inay joojiyaan oraada iyo lagu jiro xaalada adu adag oo dadka iyo duulada gobolka soo bayaan raad iyo gaajada u soo raayeen inay u dhuntaan Abdi Karim Somali News Mugalawalas Anab.